madaxweynada way madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa la sheegay inuu wada qorshe hubka looga qaadayo ciidanka xogta dalka ku sugan Kismaayo. Dhinaca kale, taliska ciidanka xogta dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshahaasi iyo shirar uu madaxweynaha maamulka Jubaland maalmihii la soo dhaafay la yeelanay saraakiisha ugu dhowdhow. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkani soo koobay. Madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow ayaa la sheegay in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose uu ka bilaabay kulamo la qaadanayo saraakiisha amniga ee Jubaland, gaar ahaan xubnaha aad kugu dhow maamulkiisa. Saraakiil ciidan oo diiday magacooda warbaahinta loo isticmaalo kuna sugan gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose ayaa idaacadda sibey magaalada Muqdisho u sheegay in saacadii la soo dhaafay uu u yeeray dhowr sargaal iyo talyaal uu leeyahay oo dhanka amniga ah, waxayna ka wada hadleen xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose iyo doorashada la filayo ka dhacdo bisha Agoosto ee sanadkani deegaanada Jubaland. Axmed Madowba ayaa saraakiisha la kulmay u sheegay in Kismaayo uu ka bilaabi doono qorshe hubka looga qaadayo dhammaan ciidamada hubeysan ee taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kale ee ka tirsan maamulkiisa, balse ku dhow musharixinta qaar ee ku suquleysa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose. Balse arrintaas waxay beeniyeen taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 43 ee ku sugan deegaanada Jubaland, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolada Jubooyinka Maxamed Bakal Cabdi oo la hadla Radio Simba ayaa sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin. marka warkaas la sheegayo ee hubdhigista waxba kama jiraan, wax ka jira male arrintaas, ilaahay inuu maqlayaan ogahay, wax ka jira male. Waa maadsantay. Dhinaca kale, warar hoose helaysa warbaahinta raadiyaha Cadaado ayaa sheegaya in muuqata beegsi loo geysanayo dhammaan saraakiishii mas-uuliyiinta ciidan ee loo arko inay ka hor imaan karaan Axmed Madowbe, kuwaas aan loo fiiri doonin oo kaliya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, balse sidoo kale laga dhex raadinayo ciidanka iyo saraakiisha ciidanka Jubaland. Howlgalkan ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb qaataan ciidanka Kenya ee ku sugan Kismaayo, kuwaas oo la aamsan yahay dacad u yihiin hoggaanka Jubaland Axmed Madowbe, maadaama ay danan dhaqaale oo badan ay ku qabaan gobolka Jubada hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose. Isla wararka Jubooyinka ayaan ku guda jirnay, musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubaland ayaa ka cabanaya xanaanka doorashooyinka Jubaland. Hani Maxamed Cabdi ayaa ka warramaysa. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubaland waxaa ku qulqulaya musharaxiin dhowr ah oo doonaya inay u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Jubaland, maadaama iyaduna ay naga xigto doorashada madaxtinimada maamulka Jubaland in yar. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubaland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha haatan xilkiisa sii dhamaanaya ee Jubaland, Axmed Maxamed Islaan. Waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowbe wuxuuna sheegay in ay ku fashilmay ka qabashada arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dowladnimada amniga iyo sidoo kale xasilinta deegaanada maamulka Jubaland, sidaa daraaddeedna uu xilka iskaga dego. Musharaxiinta sidaa qaba waxaa ka mid ah Professor Faisal Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubaland. Waxaan rabnaa Axmed Madowbe, maadaama uu muddo 7 sano ah uu soo hogaaminayay gobolkan, horumarkii iyo nabadgelyadii iyo dhaqan wanaagii iyo cadaaladii iyo soomaalinimadii iyo wixii sabta kulahaa waa asluxudaata baynaku, maadaama uu ku fashilmay, waa inuu iska tago waqtigii sibaana dhammaadee, maaha inaan ka qaadin ana waqtigiisa qaybo kamida ka cunayna maaha. Sain doorasho sidaa la joogaa, waa inuu sida cabdiweligaas uu xil uu qabto doorasho oo marka laga guuleystana wareegga koowaad buu ka hari doonaa, waa inuu iska baxo caruurtii marka u xirto. Annaguna waxaan ballan qaadayna haddaan guuleysano madaxdanadan hadda ee isbedeldoonka ah ee reer Jubaland, haddaan ku guuleysano xilkaas waxaan ballan qaadayna inaan awaamiista hay-adaha federaalka ee fadhigooda yahay xamar inaan ku shaqeyno oo midnimada Soomaaliya iyo cadaaladda iyo wada noolashaha iyo degdeg jamhuuriyaddii federaalka ee Soomaaliya loo abaabulo. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Professor Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay ka cabsi qabaan in madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowbe
oo adeegsaday awoodii sidoo kale dowlad shisheeye inuu sito. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka baqdin qabaan deegaanada maamulka Jubaland inay ka dhicin doorasho xalaal ah. Waxaan ka cabsi qabnaa inuu isticmaalo, waxaan ka cabsi qabnaa dowladda ajnabiga ah ee socda ku haysa inuu anagu dhibaateeyo, waxaan ka cabsi qabnaa doorashada xor iyo xalaal tahayd ee xubnaha baarlamaanka ku iman jireen inuu carqaladeeyo, waxaan ka cabsi qabnaa inuusan ogoleyn tartan, waxaan ka cabsi qabnaa dowladnimada Soomaaliya ee federaalka inuusan ogoleyn, waxaan ka cabsi qabnaa wixii dhacay garowada tusaale kugu filanba ee wakaas deri way soo dagaalameen way soo dirireen, duqa magaalada Muqdisho way soo dagaalameen way soo dirireen, madaxweynaha Koonfurgada soo dagaalameen, madaxweynaha Hirshabelle soo dagaalameen, Raysal la soo dagaalay, madaxweynuhu la soo dagaalay, annaga musharaxiinta shif malaba aha, waxa weeye qof keligii un yani aniga ayaa un waxa siri Jubaland waa deegaan Soomaaliyeed, qofku madaxu ku noqon karaa laakiin qofku yeelan karaa ma jirto. Jubaland iyo asaga isbu u kala garanaya, axmed anaga waxaan u naqaanaa muwaadin Soomaaliyeed ee Jubaland oo guuleystay lala soo shaqeeyay, laakiin Jubaland in axmedooda kana uga naqaan. Marka axmedooda arrintiisu u saaraxdaan xarjinaynaa ee si soo kala. Ugu dambeyntii magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubaland ayaa ka taagan si waxa ka taagan oo si weyn looga dareemaya doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubaland. Waan maatun tahani. Wafdi ka socda hay'adda IOM ayaa maanta waxay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyadoo halkaasii ay ku soo dhaweeyeen maamulka sare ee gobolka Shabeellada Hoose Sare Ibrahim Yusuf ayaa warkan ino faahfaahinaysa. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gaaray wafdi ka socda hay'adda socdaalka adduunka ee IOM. Wafdigana waxa uu ka koobnaa Cadaan iyo Soomaaliya, waxa ayna ka tageen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ku xigeenka degmada Marka Saalim Xasan Bulaale oo la hadlayay warbaahinta Simba ayaa waxa uu ka warbixiyay wafdiga ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Najax, sanataro iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sida uu sheegay gudoomiyaha ku xigeenka wafdigan, waxaa magaalada Marka ka taageeraya dhanka dhismaha iyo horumarka sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha magaalada iyo dhan walba oo horumar u ah magaalada Marka. Waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho saacad ka hor, waxay kusoo degteen gudaha maaragtay degmada Marka ay kusoo degteen. Waxay u yimaadeen qorshooyin badan oo isugu jira dibudis, caafimaad, waxbarasho iyo kuwa kale oo kala duwan. Hadeertan aan kula hadlay waxaan joognaa isbitaalkii degmadaan joognaa, isbitaalka weyn aan dhextaaganna. Waxay la socdo gudoomiyihii gobolka ay la socdo, senatarkii ay la socdo, waxay la socdo wasiirka caafimaadka, wasii ku-xigeenka caafimaadka ay la socdo, gudoomiyihii degmada ay la socdo, gudoomiyaha siyaasadda ee degmada ay la socdo iyo xubno kale oo badan. Kulkaas waxaan uga hadalnay maaragtay horumarinta deegaanka, gaar ahaan dhisidda maaragtay xarumaha dowladeed danta guud ah iyo kicinta iskuulaadka, dib u soo celinta shaqada isbitaalaadka iyo waxyaabaha lamid ah iyo kuwa kale oo badan ayaan ugu wada hadalnay. Maya waa markii saddexaad, waxaa horeeyay IOM kala horeysay, waxaa ka horeeyay wafuudi kala ka horeysay oo ay kamid ahaayeen Ayub NGO kamid ahaayeen iyo kuwa kale. Waa wafdiga saddexaad IOM saan hadda imaanay. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka degmada Marka Saalim Xasan Bulaale ayaa tilmaamay in magaalada Marka ay tahay mid nabad ah, waxa uuna fariin u diray dadka aaminsan in magaalada ay tahay bahal galeen, waxa uuna intaasi ku sii diray in amniga magaalada ay tahay mid aad u wanaagsan, isla markaana wadooyinka soo gala magaalada Marka laga xoreeyay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Wallaahi degmada xaalad Marka aad ugu degan yahay, waana waxaan dhihi karayaa 2020-kii sano u dambeeyay marxalad tan oo kale ah degmada Marka weli laguma arkin. Waxaa dib u heshiiyey beelihii ku diriraya degmada Marko, waxaa gobol loo fidiyey beelihii lagu kor diriray ee degmada Marko. Maxay ahaydo, waxaa degmada ka dhisan maamul dhammaystiran oo isla shaqeynayo oo isla socda, sida haatan ay kaaga muuqataba maamulkii ayaa la socdo iyo howlo kale badan aad degmada ku socoto aad u wanaagsan. Amniga degmada waa 100%, waana wax lagu qanci karo ummadana inay ku faraxsan yihiin. Dadka jooga bannaanka ama maaragtay meesha meel ka baxsan degmada Marka, waxaan u sheegayaa in degmadu ay tahay mid nabad ah, mid nabadeed, mid horumar gaaraysa oo hor usiisaad leh. Aad u weyn meha wadooyinka soo gala magaalada Marka waa kuwa bacaad joogay. Cudurka wadada Marka waxay iska mid iska bacaad ahayd, haddana waa mid
بعد حري لكن شو الفائدة هاي وجواره كتب قلنا وين بحال وحنجينا إن أنجيل الدونة بيجلس وضعين أنجيل الدونة مع الله صلّى إن شاء الله شو ده عن كذا جينا أيضا والله وحنديه لها مجال مركو مجال أذ بجن وذكر كذا أذ وكان عسن بيشوف كل لما أنت أذ وقف عسن وحنديه لا ذكر كتب حسن مجاله عمل جوجا من كتب حسن مجاله بيجون صار ولا مجاله إن شاء الله بتخرج له يهونكي دكناشين أنت بقول صلاة tani ya markii guutada 14ka Oktoobar ay la wareegeen magaalada marka waxaa laga dareemayaa xasilooni iyo soo kabasho dhanka amniga ah askar ka tirsan ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Uganda ee ilaaliya xarunta xalane ayaa la sheegay in halkaas ay isku dhex dileen waxa warkaan ee noo faahfaahinay Maxamed Cabdullaahi Raagi tira kamid ah ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya isla markaana qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa isku rasaasiyay magaalada Muqdisho Israasaynta askartan ayaa sabtidii ka dhacday gudaha xarunta xalane oo ah saldhigga ugu weyn ee AMISOM ay ku leedahay Soomaaliya sida uu daabacay wargeyska Daily Monitor oo ka soo baxay dalka Uganda Israasaynta askartan ayaa waxa ay ka dhalatay dil uu mid ka mid ah askarta u geystay taliyihiisa askariga dilka geysta ayaa isna istoogtay waxaana uu wargeysku sheegay in ilaa 4 askari ay ku naf waayeen shaqaaqadii dhacday sabtida